حفلت بلادون هنان كده دعتا سوين لوغو سو شقيو او كدعده هوتيل كالدور ايا شركة دا عايمس كيه تكافلا ايا مانتا دا فرتاي حفيز كاي شركة دا سي مغالة دا بورا ما يكو يالان دانتو يدو شركة دا عايمس كيه تكافل شقا دي دا مغالة دا بورا ما يكابلو دا سند كي لابد يكون يشان يتوان كي وحنا مناسبة داسي كسو قيب غلا مسيولين سراو كسعودة شركة دا عايمس كيه تكافل مسيولين كسعودة اسحاب تقارا كعلماء الدين صلاة دي يا مسيولين كالسعودة شركة دا تليفانا دا يدالك كتيرا يا متشرف كالدوانو مناسبة داسي لغو سامرتي قادي وحنا هالكاسي وغورانتي كالي مسيولين كو هالليي مقع شركة دا عايمس كيه تكافل وحنا هادلا دو دي كامي دها كوچرين دات رير بورما تكافل وحرير مرناها هرقيساي كل هايين لكن هالكن aan dhaqaatiirtoo iyo customers-ki takaafulba insha Allah aan u qaban doono adeeg ay u baahnaayeen iyo intii soo galisa takaaful on seen doono iyagana wixii warbixinaa iyo qaabka uu soo galayaan iyo say u qaadanayaan marka qof walba insurance ku rabo haddu gaadiid rabo haddu caafimaad rabo iyo haddu logistics ay qowxii la soo dejiyay alaba nuhan ikhwanuna fi sharikat takaaful congratulation wa nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an takun fatihatu khairin lahum runtii waa shirkad caymis waa shirkadii ugu horeysay ee caymis ah ee wadanka timid nidaamkan ku shaqeynaa waa nidaam islaami ah ama nidaamka loo yaqaano atakaafuri ama taamin ataawuni caymiska islaamka shirkadu 2013 ayaa Soomaaliland laga aasaasay borama 2015 baan ka bilaawnay shaqada laakiin maanta ayay ahayd oo ilaahay qadaray maalintii xaflada inaan u qabanno sidoo kale hargeysa 2013 baan bilaawnay 15 xafladaan u qabanay dadkeenu dhaqan waxa uu leeyahay wixii oo aan la tijaabin oo aan la furin inay yiraahdaan waan iba furayna laakiin anagu waxaan isticmaalaa markaan muddo shaqeyno in shaqada iyadu fadhiisato ayaanu bulshada u bandhignaa waxa kale oo yagna halkaasii ka hadlay dadkii kala duwan ay ka soo qayb galay xafladda furitaanka xafiiska shirkadda caymiska ee takaful ay ku yeelan doonto magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaana tilmaameen intii aan shirkadda takaful oo dabcan shirkad kullay muddo soo jirtay maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan kullay farxad weyn u tahay anaga shirkad ahaan inaan dhigala soo qayb galay xafladda furitaanka shirkada caymiska takaful runtii caymiska waxa garanayaa dadkii soo gaaray maamuladii ka horeeyay maxaa ku maamulka maanta jira mesela dawladda siyaad barro kale inna la soo dhaweeyay hawluhu inay iska dhawaadeen mar u fulaynayna si wanaagsan baan ula shaqeynayna waxaan u mahadnaqaynaa guddo qodo takaful waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhaweyseen oo xafiiska hore nooga furteen maanta aad noo bilowdeen soo dhaweynayaa adeegyadaasi looga baahan yahay magaalada iyo wadanka gudahaantiisaba inaad si magaraasa looga faa'iidaysan lahaa barnaamij waa barnaamij faa'iido badan waana soo dhaweynaynaa annagu waxaanu ka shirkan ahaan insha Allah oo diyaarin doonaa qaabkii aanu uga mid noqon lahayn dadka ugu horeeya ee ka qayb galaya wuxuu ma jecelahay inaan soo dhaweeyo adeega fiican ay ma keeneen shirkadda takaful aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa aad baad u mahadsantiin maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxa weyn maanta waa furitaan shirkadda caymiska takaful ayaa qabata adeegyo kala duwan oo shacabku ay aad ugu baahan yihiin taasi oo ay dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay ka faa'iideysan doonaan adeegyadaasi kala duwan ee shirkadda caymiska takaful ay bixiso maxamed xasis maashid bare telefishanka aerial caasimadda gobolka Awdal ee Boorama